taawadeer barnaamijka maanta wax marti noogu ah dhaktar qolooc barnaamij naga qayb galay wax badan buu ayuu raadiyay inuu wareysano maanta maadaama ku soo dhawaa barnaamijka mustaq qolooc aan ka wareysan doona arrinta caafimaadka halkay kala marayaan COVID 19 iyo talaalkiisa ku maraya iyo Soomaali badan iyo warbixinaha laga soo sheegay gobolka mustaq qolooc ku soo dhawaa barnaamijka maanta saaxib aad badan maasantaa inaa wacu sunta barnaamijka maanta aan ku hadno halka caafimaadka laakiin si intaanan taa u gudagelin waxaan doonayaa inaan horta in yaro taariikhda wax ka baro maanta waa maalintii xornimada July 4th ku aadan markii ingiriiska ka qaadanay weeyaan markaa heesta calankan ku qaadaya oh say can you see by the dawn habib madan sidoo kale aan dusun kale u titaaniyo so heesta ku yaraysi juuj waa heesta flagga waddankan adoo waxaad ku tahay kolley soo galooto baa ku tahay marka inaad barato weyaan horta inaad wax suunta aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay taayar taariikhdu ma ku yara barayay arrintan doonayna waa daawad sax unaga siiso arrintan talaalka halku marayaan kharada guud ee inta in laga talaalay waddankan cudurka COVID 19-ka wax weyn 180 hadda magaalada Seattle ku sugan hadda wareysiga iga qaadiso taa 180 bulshada gobolkan ku nool ayaa la talaalay waxay tusaysaa in cudurkani uu sii yaraanayo laakiin mid baan ku sheegayaa Soomaalideena gobolka ku nool boqolkiiba waxa magaala xigeli kara su'aal badan baan ku tusaysaa dadka la talaalaya inay u badiyeen dad cadaanka iyo dadka kale dadka madowga iyo Soomaalida iyo waxa aan ku jirnana boqolkii afartan waxa ku dhacday xubayaan aaminaad la'aanta iyo aniga oo dhaqtar ayaga qaataan mudanaysa talada anna waxaan u sheegaa ka cabsiyaa waa ka magnaysa waxyaa far badan baan u sheegaa teede markaa aaminaa taa iyo golabna hadii hadlada su'aalaha soo diyaar markaa warbixin aan noocaas oo kala ee haboon inaad iga wareysato wax badan baan ku dhig wareysay wareyso final horta inaa wareystaad baan ku farxsanahay gowde taariikhda in wax iska sheegaa haboone marka dadweynaan wali halkan kala talinay waxaan leeyahay caafimaadkiina aniga wareysta koorkan cad dambeen uma qaadana korka cad waxa weeyaan waa khibradda aan leeyahay waxyaabaha caafimaadka ayaa igu kalifay inaan korkan u qaato ninkani waxa weeyaan asna dhanka kale kasoo jeedaa waxa weeyaan wuxuu isticmaalaa nambarada iyo waxyaabaha horumarka iyo caafimaadka iyo kuwa la hubo waxaasoo dhan buu idiin sheegaa laakiin anna waxaan idiin sheegaa mataqaana waxyaabaha aad idinka hubtaan ee guryihiin aad kaga sheekaystaan dhexdiina aad kala sheekaystaan marka lambarkaasi inaan anu halkaa ku jooga ayaan jeclahay waa nin been iyo faan isku darsada ordhegeysta haboone maadaama halkan igu casuntay inuu hadlo weyn maanta adigu aad iska aamusadadkiinwaadlugoysaawaxaan u sheegayaa haddii aad ku sugan tahay waddankan maraykanka talooyinka caafimaadka inboxka igu soo dira anaa idinka jawaabaya wixii aad ka qabtaan COVID 19 talaalkiisa ma wanaagsan yahay mise ma wanaagsan waxaas anaa idin sheegaya inta qaadata inta u dhimata inta u xanuunsa inta bugta inta tirada baalkaa uu soo ritay waxaasoo dhan anaa idin sheegaya marka fadlan xagga hoose ee nambarka igu soo diraqabtaan ee ku saabsan xagga caafimaadka anaana idin sheegi doona xoog aad baa maasantay saaxiib maadaama adiga aad casuntay aadna aad baad umaasanta arkdam kursigaas anaga wa isu bedelaynaa marka anaa halkaa la fariisanaya anaa dadka warwareysanaya marka shaqadaad inaan la wareega weyaan caafimaadnimadana xataa waan haysanayaa tijinaalka itaala waxyaa fara badan baa yaala joogooyin fara badan ayaa anuu isku hayaa soomaali sax waa mahadsantiin shergareeya videoga balaaya ku yartaadna aad iyo aad baad umahadsantiin adigana waxaan kugu sheegay ma aqaana waad maasantaa maasalaam thank you